وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودة وذا أرضيي مددي نحسابته هيدا كلاس فوم تريقا aad kala socoteen barnaamijka kabaro TV ga qaranka iyo radio Hargeysa. Waxaan hore u soo proof gareynay formulada leesanka leesanka koray, waxaan soo proof gareynay formuladii hyperbola equation-kiisa. Marka uu yahay horizontal hyperbola, macnaheedu transverse axis-ku uu yahay xagga uu ku yaal x axis-ka. Waxa kale inuu ku aqoornay marka transverse axis-ku aha vertical la weyn qornay. Maanta waxaan neegi doonaa example iska hadii la yiraahdo. Laakiin inta aan example iska bilaabin halkan waxa idiigu qoran waxaan idii soo summarize gareeyay equation-ka hyperbolaha. Waxaan u bixiyay horizontal hyperbola markaan ku jiraa waxa weeyaan x squared ayaa positive ka hor xagga hore maraysa. Wuxuu u jeedaa transverse axis go horizontal way x squared divided by a squared si kale aan ku sheego x iyo y da vertical iyo horizontal bay aan jirno x waa y waa t vertical ka ahayd x tuna waa t horizontal ahayd. Marka hadaba labada letter tay eedu hoos taalo ayaa noqonaysa xagga uu hyperbolaha ugu jeesanayo. Imka waxa weeyaan tore waxaan qoray x squared divided by a squared. Marka waxa weeyaan waa horizontal horizontal hyperbola. Waxa been oran karnaa waa x hyperbola. Kanna waxaan idhi marka halkii y squared divided by a squared minus x squared divided by b squared equals 1. Labadani waa standard equation iska hyperbolaha. Marka ay original uu yahay 00 ee sawiray uu yahay center ku 00 ka waran center ka hadaynu h aan k ka dhigno sidii ku horaba aynu ku soo aragnay libiska iyo parabolaha halkii x squared tahay waxaan ka dhigayaa x minus h power 2 iyo y minus k power 2 waxba kale kaga ma duwana waxay kaga duwanaanaysa 4k halkii 4k gu ahaan jiray c iyo 0 plus or minus c imika waxa weeyaan h ta marka horizontal ka yahay h ta ayun baynu marna siida u geynayna marna waynu ka jareynaa oo waxa weeyaan vertex iyo focus ku xagga keda iskaga mid bay noqonayaan marka horizontal ka yahay marka uu vertical ka yahayna xagga x ta ayay iskaga mid noqonayaan h ta constant ahaanaysa oo keda isbedelaysa waynu arki doonaa hadii la yiraahdo sida loogu shaqeeyo example keenno horeeyay inoo eegno find the coordinates beejka inuu joogna waa beej 195 ebuga form 3ga find the coordinates of the center the foci and the vertices of the hyperbola with the equation a x squared divided by 9 minus y squared divided by 16 equals 1. marka waxa weeyaan in libiskii hore waxaad ugu soo dhigateen halkaas aad balaas ahaan jirtay laakiin hyperbolaha waa minus waxa kale shaqada waa iskaga mid way waxa la iniga doonayaa coordinateski centerka 4kiga 4siga oo plus or minus labadii focus iyo vertices-ka haddaba waxaad ila garataa kani waxa weeye horizontal hyperbola weeye horizontal wuxuu ku noqday focus-yadu waxay ku yaalaan x axis-ka horizontal hyperbola weeye
وحنا تكون قرنيسا إكس سكوير تا أي حاجة هرمر صنو بلاست وضعتها واي سكوير تنا ماينس باي وضعتها مركا تبلاست وضعتها نمبر كوسي على واي سكوير أو ناين مركا أي دي با إنه أه ثري تا ماينس وضعتنا بي سكوير با هوس تعلق وحويين سكستين مركا بي دي وحي نوتاي فور وي سدح ذا اللي تردو باهنتي واينات أي دي بي دي سي ده شو أي دو واحد كي ليسا هوسيها x باور 2 يمكا b دنا waxa weeyaan b square na hoosayaha y باور 2 ga c di sida ay loo helayna waxa weeye c di waxay noqonaysa a square plus b square marka ay no ka shaqeynaynahay barboolaha c square waxay noqon doonta marka 3 squared plus 4 squared c squared waa 9 plus 16 c squared waa 25 waxaan oranaynaa c di waa 3 waa 5 marka كو وان بلابا يشغلي هادبا سنتر كو مر هادي وي هي x square divided by a number minus y square divided by a number سنتر كو وحو نقوني يا 0 0 و origin كا وحن كو عكسين يا محوها ان vertices كا vertices كو وحن نقوني يا وحي هنجرين بلاس وار minus a كوم 0 وي مر كو horizontal يا ايدو وحي مارايس حاجة يقستا marka a di waxa ay nootay waxa weeyaan plus or minus 3,0 waa inta vertices kina for kaygi wuxuu noqonayaa plus or minus c,0 bu noqonayaa c da focus focus ka iskale focus for kayga iskale a dana vertices kale marka way marka waxa ay noo soo baxay waxa weeyaan c di waxa ay 5 plus or minus 5,0 marka waxa weeyi labadii vertices و بلاس 3,0 يا ماينس 3,0 هذين الصورة سنرى رفي سكتش وحنا قلنا يا فيرتكس كهوب بدو حويان 3,0 فيرتكس كلا بندو حويان ماينس 3,0 فوكس كهوب بدو حويان 5,0 فوكس كلا بندو حويان ماينس 5,0 هايبربوله نصدا نص ما اسمه يا مركا وهوريسنتال هايبربولا وهوريسنتال هايبربولا بنا قلنا يا marka waxaan idhi marka sida u qorantay x to positive tahay waa horizontal halka waxaan ku soo saarnay marka centerkii vertexkii iyo focusigii muxuu ahaa in hyperbolaha hadaba su'aashan ayuun baan buuga kuma qornay si kala u dhigiyo iyadoo equation kale ina weydiiyo oo saddexda leena siiyay baan hadii la yiraahdo su'aal ka dhigay marka example ka qofka qolada dhageysanaysaana iska dhageystaan qolada muxuu ahaa in tv ga kala socotaana waa baa arkayna hadii la yiraahdo waxaan sameyn doonaa su'aashan baan si kala u dhigaya waayo buug wuxuu noo qoray sida loo soo saaro vocaiga iyo vertices-ka waxa la inuu yiri fine example uma ka dhigana marka example 2 ga xabadan uma dib u celinaya find the equation of the hyperbola of the hyperbola with the equation with the vertices vertices kiba waxa lagu siiyay minus 3,0 iyo 3,0 and the foci labadi focusna waxa lagu siiyay minus 5,0 and 5,0 center kuna waa origin ka waa 0,0 equation kiba la inaga raba ko horta waxaan dhitay ma garanay waxaan ma horizontal hyperbola mise waa vertical bal letter iska eega vertices ku waxa weeyaan minus 3 0 3 0 k waxa isbedelay waa egsta e y di oo dhammi waxa weeyaan focus iyo maxaa vertices ka dhamaantood waa 0 mar haday egsta isbedelayso waa x hyperbola weeyi way marka waxaan isla garanayna waxa weeyaan a di waxay noo tahay a waxay tahay 3 way waa vertices ka leeta ka wata way c diina way no haysanaa waxa weeyaan focus ku tirada wata weeyo waa 5 waxaanu heli karnaa b di waxaanu ka faa'iideysanaynaa waxa weeyi markay proof gareeyay b squared waxay ahayd c squared minus a squared b squared waxay noo noqonaysaa 5 squared minus 3 squared b squared waxay noqonaysaa 25 minus 9 b squared waxa weeye 16 marka b di waa square root of 16 oo waxay noo tahay 4 hadaba equation keenu
wuxuu noqonayaa mar haday x hyperbola tahay waa x square divided by a square minus y square divided by b square equals 1 wax kale oo aad qabanaysa male oo aan ahayn inaad eedana nambarkeeda ku bedesho square garayso b dana aad square garayso dabadeed equation-ka waa haysataa waxay noqon doontaa marka x square a di waa 3 power 2 y square divided by b di waa 4 power 2 equals 1 marka equation-ki la inaga doonayay waa x square divided by 9 minus y square divided by 16 equals 1 example-keenii hore ee buugii noo qoray ayuu baynu dib ugu noqonay waxaanu helnay example equation-ki markii hore la ina siiyay ayuu helnay markii hore waxa la ina siiyay equation waxaanu soo saarnay center-ki vertex-ki iyo focus-ki imikana waxa la ina siiyay vertex-ki iyo focus-ki iyo center-ki waxaanu soo saarnay equation-ki marka xabada halka hadaynu kaga tagno example-keena labaad baynu eegi doonaa hadii la helay example-keena saddexaad ee buugay noogu qoran ayuu neegina page 195 196 squares inuu ku jira pages-ka ayaynu ka shaqeynayna hadii la ila way example-keena ugu xigana ay noogno Example kan wuxuu nagu yiri Way hey find the coordinates of the center the foci and the vertices waxa la inaga doonayaa saddexdiiba wuxuu diba la inaga doonayaa hadii la ila vertices waxa la ino qoray waxa weyn equation kale ila y minus 3 power 2 divided by 144 x plus 2 power 2 divided by 25 equals 1 marka u horeysa waxa determine gareysa waxa gani horizontal hyperbola mise waa vertical hyperbola vertical marka naga socdo ma y da horeysa mise xagga horeysa weey imika waxay ino horeysa waayda marka waxaynu garanaynaa waa vertical hyperbola weey macnaha waxa weyn transverse axis ku wuxuu noqonayaa vertical weey waa vertical hyperbola mar hadduu vertical hyperbola yahay values ka agasta ee centerka vertex-ka iyo focus-ka isku mid bay noqon doonaan x-ta isku mid noqon doonto x-tu isma bedelayso waayo vertical bu change ku dhacayaa weey kor bu is bedeli doonaa marka way kow waxaan marka horeysa ba garanayaa center-ku wuxuu aan jiray h and k xasuusi equation-keenii standard equation-ku wuxuu y minus k power 2 divided by number minus x minus h power 2 marka x to tirada ay wadataa waa ht y-du nambarka la socdaana waa kd ta x waxaynu horqoreynaa marka h-ta haddaba halkan standard equation-ku plus d minus bay ahayd marka waxa plus-ta ka dhigay tani minus 2 bay noqon doontaa marka laakiin y da 3 wadata waa minus marka minus ay minus tahay plus baynu qaadanaynaa waa standard equation-keenu way ogoshahay waayo waxay ahayd standard equation-keenu wuxuu ahaa y minus h power 2 y minus k power 2 divided by a squared iyo x minus h power 2 divided by b squared equals 1 haddaba markay labaduba minus yihiin h iyo k-du center-kaaga waxa weeyaan laba positive baynu qaadanaynaa waayo waxay ogoshahay standard equation-kii imika y minus 3 weyd k-da unbaa balaasa laakiin x plus 3 marka ay noqoto plus 2 waxa weeyaan 2-gana minus watee oo calaamadii standard equation-ka ka dhigay positive markaa center-kii waynu haysanaa waxa kaloon hayaa waxa weeye a square waa hooseeyaha letter-ka ba n positive-ka wato ka hor ah marka waa 144 a-dii waxay noo tahay markaa 12 b squared-na waan haystaa oo waxa weeye talabaad waa 25 weeye dabadna b-dii waxay noo soo baxay 5 mar haddaad a-dii haysato waxaad heli kartaa vertices-kii waxay naga maqan focus-ka c buu ku xidhiyay c-dana aan la soo baxo c squared waxa weeyaan a squared plus b squared weeye c squared waxay noo tahay a squared waa 144 b squared-na waxa weeye 25 c squared waxay noo leegtahay 169
square root ka marka aan saaray CD waxa ay soo baxay tedin aan bilaabo shaqadii hadaba santarkiisaga waan haystaa waxaan bilaabayaa 4kaygi 4kaygi change kubo hadduu horizontal yahay waa vertical mar hadduu vertical yahay h ta wuxuu kala mid noqonayaa t santarka uu buu qaadanaya x t santarka uu buu qaadanaya laakiin x t santarka ee y d santarka keeda ahayd marna waxa lagu darayaa marna waxa laga jarayaa c waxa isbedelay leen waa y d santarka y d c isbedelaysa laakiin x t constant bay ahaanaysa waxaan oranayaa marka h t waa minus 2 keedina 3 bay ahayd plus or minus 13 marka waxa weeyaan labadaad haystaan mar wax weyn minus 2 iyo 16 marna waxaad haystaan minus 2 iyo 10 labadii coordinate kuwaas ay noqonayaan 4 4 siga vertices kuna wuxuu la mid yahay egasta centerka uun buu lahaanayaa waayo wixii waa vertical hyperbola marka waxa isbedelaya waa waydown laakiin keedii waxay isku dhowray h taan ku qorto h bay ahaanaysaa laakiin keedii waa plus or minus a marka doonaysa focus kana plus or minus c baad oranaysaa oo c is associated with the foci a dana waxaad raacinaysaa vertices ka marka way h t waxay noo ahaanaysaa minus 2 keedii waa sidii hore waxay noo ahayd 3 laakiin waa plus or minus a oo inoo ahay 12 labadii vertexna waxaad haysataa minus 2 iyo 15 waaye 3 iyo 12 kaad mar isku geynaysaa marna 3 iyo 12 kaad kala jaraysaa waxa weeyaan minus 2 iyo 15 iyo waxay noqonaysaa minus 2 iyo minus 9 bay noqonaysaa dila waaye waa 3 minus 12 bay noqonaysaa 3 minus 12 bay noqonaysaa waaye haddaan sawiraysna idhahna marka raf sketch kii caadigaa sawiri maaye sawir yaroo iska rafaynu samaynna haddii aan la yidhaahdo waayahay hyperbolaheenni waa kan cartesian blankeedni waxaan locate garaynayaa centerko minus 2 egasa iyo waxa weeye muxuu ahaa minus 2 egasa iyo 3 waaye kasoo qaad halkani minus 2 egasa iyo 3 waaye centerkii waa kaa marka transfer axisku halkaasu mari doonaa centerku maraya way waxaa kaloo layna siiyey vertices-kana aan calaamad iyo vertices-ka waa minus 2 iyo 15 minus 2 iyo 15 meelahan oo minus 2 iyo 15 upward this way halkaasoo kale aan odhanayaa minus 2 iyo 15 sorry hoosan ugu soo dejiyo halkaasaan odhanayaa minus 2 iyo 15 ka kalena wuxuu noqonayaa minus 2 iyo minus 9 waa downwards minus 2 iyo minus 9 4siga aan sameeyo ka koobaad waxa weeye minus 2 iyo 16 oo halkan oo kale baan odhanayaa focuska kalena waxa weeyaan minus 2 iyo muxuu ahaa minus 10 oo hoos buu noqonaya marka kor un baan ujeedinayaa qaybtan qaybta kalena hoos un baan ujeedinayaa haddii aan la yidhahdo waxaan iska laabayaan vertexkaana iska laabayaan marka kaasina waa equationkii baa layna siiyey waxaynu soo saaraynay coordinateska centerka fosiga iyo verticiskiinu soo saaraynay iyo verticiska waaye taasna haddaynu iyadana sidii kale u dhigno oo examplekeenan aynu ka dhignay iyadoo equationkii laydna weydiiyey tan un baynu xagga kale u noqonaynaa haddii aan la yidhaa dib baynu u celinaynaa waxaa layna siiyey soo saar find the equation with the center kasoo qaad centerkii baa layna siiyey it is given by minus 2.3 waa layna siiyey centerkii vertices-kiina waxaa layna siiyey kasoo qaad iyagana waxaa la yidhi minus 2 iyo muxuu ahaa minus 2 iyo 15 and minus 2 iyo minus 9 kaana waa laysiiyey and the fosina waa laysiiyey iyagana kasoo qaada waxaa laynagu yidhi minus 2 iyo 16 and minus 2 iyo minus 10 intaasaa layna siiyey waxaa lagaa doonayaa equationka hyperbolaha lagaa doonayaa marka koowaad waxaad eegtaa wixiinanim horizontal hyperbola mise waa vertical hyperbola waxaa determine garaynayaa bal waxaad u fiirsataa centerka iyo vertices-ka iyo fosiga tira ay iskaga mid yihiin minus 2 way egasto vertices-kana waa minus 2 egasto fosigana waa minus 2 egasto marka the value of x doesn't change isma bedelayso mar haddaan egasto isbedelayn waxaani wuxuu noqonayaa changeku wuxuu dhacayaa vertical-ka waa vertical hyperbola waa vertical
هايبر بولابو نغنية ويهي كويشن كين ليا دباينو لاسو بحنو وحين هاي سنة مرها دوه رساء هاي فرتكال هايبر بولية وحين y minus k power 2 divided by a power 2 minus x minus h power 2 divided by b power 2 equals 1 وحن أبا هان هاي كليا إنا A دي B دي هلو A دا وان هايستا B دا نوحن كاتا صوب حيا A C دي يمحوها وحن استعمال دونا A دا بلو فيرسو A دي وحي نوت هاي وحو نقون استهدي لها دا دوا minus 2 A دي وحوي سوري A دي دان لصوب حنا مركا ديستينس كاس A دي وحوي ينين والنجس كا محوها transfer success كا transfer axis ka distance kiisa waxay ku heleynaa muxuu aha waxaan la soo bixi doonaa vertical change ka way yahay 15 waa midpoint ku noqonaya waa midpoint ka labada vertices waxaan oranayna waxa weeyaan inoo soo qad 15 ka 15 ka seenu qaadanay vertices keenu wuxuu aan jiray h iyo k plus or minus b k plus or minus a boo aha marka waxaan soo qaadanayna k plus a baa waxay noo leegtahay 15 k di way no haysana oo waxay noo tahay n3 plus a equals 15 a di waxay noo noqonaysaa 15 minus 3 oo a di waa 12 marka a da waxan kala soo baxay vertices ka ayaan kala soo baxay oo tii loo oran jiray k plus or minus h kasoore k plus or minus a marka k di baad haysata a di baad doonaysa laakiin numberkii ay soo saariyeena waa haysata way waxa kale inoo baahanahay iyadana c di na sidana kula soo baxaya focus ku wuxuu ahaan jiray h k plus or minus c aan qaato k plus c daan qaadanaya ayaa inoo leegta badan marka 16 ka laakiin k di waan haystaa oo waa 3 plus c ba 16 inoo leegid goes to c waa 13 c di waa 13 a diina waa 12 b di un baa iga maqan marka equation ki waan heli karaa b da waxaan ku helayaa waxa weeye b square waxay noqonaysaa c squared minus a squared intana dadka jawaabtaan waa 169 minus 144 waa 25 square root-ka marka laga saaro b di maxay noo soo baxaya 5 equation kiban qaadanaya marka y minus k du waxa weeyaan centerka y diisa waa 3 square a squared ba hoos taala marka 12 squared baan hoos dhigayna minus x minus h2 waa centerka egstiisa minus 2 power 2 b diina waxaynu hoos dhigaynaa 5 squared equals 1 marka equation kii la naga doonayo wuxuu noqonayaa hadii la haydaado y minus 3 power 2 divided by 144 minus minus waa plus dibadna waa x plus 2 power 2 divided by 25 equals 1 waxaan doonayaa waxa ahayd example ki buugeenayno ku qornaayo marka hore la naga doonayay foci iyo centerka iyo vertices ka ayuun baa waxaan jeclaaday inaan dib ugu noqdo equation ki aan soo saaray anigoo haysta vertices ki iyo foci iyo centerki mar aan dib ugu yar celiyo xabada marka hadii la yiraahdo bal u fiirso waxa la inasiiyay waxa lagu yiri find the equation of the hyperbola with center h and k with center minus 2,3 way waxa la inasiiyay marka waxa weyn minus 2,3 oo centerkiya maxaa kale la inasiiyay vertices ki labadii vertices minus 2 iyo 15 iyo minus 2 iyo minus 9 baa la inasiiyay labadii focina waa la inasiiyo focigina waa la inasiiyo waa focus ki labadii focus focigi waa minus 2 iyo 16 iyo minus 2 iyo minus 10 equation kina waa la inaga doonayaa marka horta waxaan isweydiiyey waxaan ima horizontal baa mise waa vertical waxaan ka jeegaraynayaa coordinates-kan iyaga iyo centerka vertices-ka iyo foci-ga tirada iskaga mid noqdaan haday egasta tahay wuxuu noqonayaa xagga kala waydeenu qaadanayna y parabola ino wa hyperbola ino oran ama vertical hyperbola hadii waxaan isbedelaynaa ay wayda noqotaan oo change ku noqonayo egastana horizontal baan oranayaa bal u fiirsada centerku minus 2 buu leeyahay egasta vertices ka egsiyadiisu waa minus 2 minus 2 foci waa minus 2 marka wax weyn egsti hadaan isbedelayd y da ayaa isbedelaysa wuxuu noqonayaa vertical
hyperbola buu noqonayaa vertical hyperbola marka equation ki vertical hyperbola wuxuu ahaa y dan soo horaysiinayaayo y minus k power 2 divided by a power 2 minus x minus h power 2 divided by b power 2 equals 1 waxaan u baahanahay k di iyo h di inaan helo h2 waa centerka egstiisa k duna waa centerka y diisa labada waan haystaa maxaa kale u baahanahay a power 2 iyo b power 2 a da waxaan ka soo saarayaa vertices ka marka vertices ka waxa lagu heli jiray h, k plus or minus a marka waxaan qaatay k plus a baan 15 ka leegaysiiyey ilaa wixii ka soo baxay halkaas marka k diina 3 baan haystay a di waxaan helay marka 15 minus 3 oo a di waxay noo soo baxay 12 a di waxay noo soo baxay 12 baa inoo soo baxday a di waxa soo baxay 12 y c di baan helayaa b di ma heli karo b di hadda waxaan kula soo bixi doonaa c squared equals a squared plus b squared ama waa inagii nidi b squared waxa weeye c squared minus a squared marka waxaan idhi laakiin c di baan helayaa halkeen ka helayaa c dana foos ayagan mid ahaan soo qaadanaya ama formuladii foos ayagu waxay ahayd f to waxa weeyaan h k plus or minus c marka waxa weeyaan k plus h to waa minus 2 go iyada waa iskaga wada mid laakiin k plus or minus c dan waxaan leegaysiinayaa y da labada focus baan mid ahaan qaadanayaa 16 kan qaato ka badana marka waxaan idhi k plus c baa 16 leeg k di waa 3 plus c waa 16 c di 13 baan helay mar haddaan c di iyo a di haysta b di waan heli karaa b da waxaan ku helayaa b squared waxay leegtahay c squared oo 13 ah 13 squared minus a squared oo 12 squared ah waa 169 minus 144 waa 25 square rootkan ka saaro b di waxaan helay 5 haddaba standard equation ki baan kula noqonayaa marka y di y minus k k di waa 3 y minus 3 power 2 divided by a power 2 yo a di waa 12 marka waan square garaynayaa minus x minus h power 2 waxa weeyaan x minus h t waxay noo tahay minus 2 square divided by b square b dina waa 5 squared equals 1 halkan waxaan haystaa y minus 3 divided by 144 marka waa y minus 3 squared divided by 144 minus minus iyo minus waa plus x plus 2 power 2 divided by 25 equals 1 waxaan soo saaray marka standard equation-kii hyperbolaha marka labada afarta example-an qaatay waxay ahayd mid equation-ka la siiyey waxaan soo saaray haddana coordinates-kii haddana equation baa layna siiyey haddana waxaan soo saaray marka coordinates-kii xaggii kalaan u socday haddana equation-kii baan soo saaray iyadoo layna siiyey muxuu ahaa inagoo ka qaadanayna example-keennii hore foosaygii iyo vertiskii iyo centerkii aynu soo saarnay ayuun baan dib u isticmaalay si aan equation-kii usoo saaro marka okay intaynu ku kulmi doono casharkeenna casharka ku xiga waa macalin ibraahim cilmi xasan oo idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanada macalinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku werwereynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahsan mayno waawan mayno warwareegi mayno e